Yoweri Museveni sanadka 1944 ayuu dhashay waxa iska dhalay aabal olay iyo hooyo guri jooga labadiisa waalid ma aysan ahayn kuwa wax bartay waxay ahaayeen qoys sabool ah sanadka 1967 ayuu ku biiray jaamacadda Dar es Salaam ee Tanzania waxa uu bartay dhaqaalaha waxa uu qaatay fikradda shuruuciyadda intii uu joogay jaamacadda ayuu bilaabay ururada dhalinyarada Afrika ka kooban oo u dhaqaaqa xurriyadda waxa uu ka qayb qaatay xoreyntii Mosambik isagoo Burtugiiska kula dagaalama kaymaha dalkaas halka ayuuna ku soo qaatay dagaalka gorilaha loo yaqaano ee kaynta kuna dhisan falsafadda ku dhufo oo ka dhaqaaq 76 jirka hadda heerka jaamacadeed ka gaaray waxbarashada ayaa aqoontii kuraasta ku beddeshay midda kaynta waxaana uu qalab qaatay inuu saaxiib la noqdo qoriga iyo baaruudda 76 jirkan ayaa aaminsan masiixiyadda xag jirka ah waxaana bilowgiisa waayaha uu siyaasadda ka soo bilaabay duurka waxa uu jamahadnimo kula soo dagaalamay diidda Amin Dada madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Uganda 1979kii kii ku xigay ee Obta iyo kii isagu inqilaabay oo Kiila sanadkii 1973-dii ayay u ahayd sanad dahabi ah waana gugi uu calmaday murwada u dhashay 4 caruurta ah sidaasoo kale isla sanadkaas ayuu aasaasay dhaqaaqa xoreynta Uganda oo heerar kala duwan iyo marxalado fara badan soo maray dhowr marna magaca laga bedelay Yoweri Museveni madaxweynaha Uganda madaxweynaha madaxweynta bariga iyo bartamaha Afrika ninka kursiga magaciisa ku qortay duqa Uganda hoggaamiye iyo sooyaalkiisa siyaasadeed ayaynu ka hadlaynaa wiilkan ka soo jeeda qoomiyadda aan tirada badnayn ee Borora ayaa taariikh la yaab leh ku leh Uganda 42 sano markii uu jiray ayuu xukunka kala wareegay madaxweynihii Uganda isagoo ay faafaalo aan dhig ku daadan uga riday xukunka kadib heshiiskii Nairobi ee 1986-dii January 29-keedii ayuu isku caleema saaray madaxweynaha jamhuuriyadda Uganda 35 sano oo uu xukunka joogo waxa uu socdaa inuu xilhayntiisa gaarsiiyo inta uu jiray cimri ahaan markii uu kursiga yimid 3 fac iyo badh oo uu maamulka hayo dalkan harooyinka ku caanka horumar weyn ayuu gaarsiiyey kan ugu weyn ayaa in dalka aysan ciqraab dambe ka dhicin iyo inuu dadka dalkaasi ka siibay hammiga raadinta kursiga iyo inay beddelaanba la dagaalankiisa HIV-ga ayaa ah waxqabadka bulsho ee dalkiisa uu qabtay waxa uu yareeyay heerka faafista cudurkan dilaaga ah waxaana kor u qaaday wacyiga bulshada dalkiisa waxa uu ka dhigay dal deggan oo xasiloon marka loo eego dalalka jaarka la ah harooyinka waaweyn harsanaya Museveni waxa uu soo maray maalmo adag dagaalkii jamhadda aan naxdinta aqoon ee LRA iyo hoggaamiyahoodii dhiigga ku noolaa ayaa ahayd caqabad ay dadka Uganda ka soo gudbisteeda aad ugu mahadiyeen odaygan kursiga qaran ee Uganda yeeshay sanadihii dambe ee xukunkiisa waxa uu qabsanayay doorashooyin natiijadooda loo yahay waxaana sanado badan mucaaradka hor boodayay Dr. Kizza Besigye oo marar badan xabsiga uu taxaabay dhowaan waxaa ka daba bilowday wiilka raabka tuma ee Bob Wayne oo doorashada kalkan la galay kaasoo da'diisa 2 sano uu ay ka dhiman tahay muddada xilhaynta ee madaxweyne Museveni xaaskiisu waa wasiir wiilkiisa curadna waa jeneraal ciidan iyo la taliyaha amniga qaranka wiilkiisa kale waa baadariga Kampala halka gabadhiisu ay tahay xaaska xogayaha madaxweynaha nolol qoys oo ay ku lamaan tahay xukun iyo isku koobid talo ayuu u horseeday Uganda Soomaalida waxa uu yahay saaxiib Yoweri Museveni dalkiisa waa kan kaliya ee Soomaalida burburka ay ku teekay jirtay bilaafise waxa uu fududeeyay fursadaha ganacsi ee dalkaas Uganda waxa taalla hantida iyo ganacsiga ugu badan ee Soomaalidu dibadda ku leedahay waana hoyga gabadha taajirada ah ee Amina Mooga iyo shirkadaha bahoobay ee hoggaamiyaan mandeelayaasha Soomaalida dalkan Uganda waxaa ku taalla mid ka mid ah jaamacadaha ugu magaca weyn Afrika waa halkii uu ka soo baxay macaankagii Mugabe mufakarkii Mandela iyo kibaakigii Kenya xasuusta Uganda wajahayso ayaa ah odaygan xukunka la ciraystay waxay isa farax iyo nuur la tabi doonaan kolka ay arkaan hoggaamiye aan ahayn kan ugu xukunka dheer ee qaaradda Afrika barigeeda